السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأيضي دنبي وحا سفر شقيد كتوغي مغالة حرقيسة بروفسور أحمد إسماعيل سمطر وكم إذا أقوميها كفرا كتريسكا قودهان سوماليدا كارهانا سماليلان وحا نقصو مرتقاتني استديها وستارتي في كل إيحي مغالة حرقيسة سلو بروفسور. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد ولال آد بعد ما حسنت هاي سومالي لان هنولاتو دتك ريس سومالي لان سلان أيان ودر يا عدن عالمي جا ستار تي في وات هاي وحن شعلا عاوة إنه تأكل دون أو خصوصا نرشا سياسة سومالي لان أنا كوضع شيء كيسنو سيدا لقاور قبو ودنيتا iyo ahaanshaha qofka ee hoosta ka xariiqa geyiilinimadiisa wadaninimadiisa waa laba shay oo aan kala maarmin oo aada isugu xidhan. Muxuu yahay fahamka guud ee ereyadaas? Waa maadad aada u adag, waqti badanna u baahan, aqoonteedana ma wadahayo. Intaan ka garanayse waa sida tan: qof iyo wadan weeye halka doodu ay ka socotaa dee aragguna uu ka soo baxaya. Wadanku waa inuu qofka geliyaa inuu wadanka leeyahay, casiis ku noolaan karo, rajadu ay furan tahay, ixtiraamka qofku uu leeyahay ee xaqiisa iyo dadnimadiisa qawaaniintu ay ilaalinayso. Marka wadanku waa inuu ku abuuraa qofka, waxaa ingiriisiga lagu yidhaahaa citizenship, amba dee qofki inuu yahay xubin ka mid ah dadka arliga ku nool. Waa inuu wadanka ku abuuro. Oo dee markaa waxay ka soo baxaysaa masaajidada, jaamicadaha, dugsiyada hoose, qoyska, dowladda meel walba ee dadka oo guud ahaan ay ku wada nool yihiin, waa inay ka soo baxdaa xoolo xagga maxaan ku lahaayey dhaqanka iyo qalbiga oo la gelinayo qofka inuu qofku wadanka leeyahay oo ku faano wadankiisa. Qofkuna waa inuu taa ka jawaabaa uu la yimaadaa isaguna dee wixii uu gelinayo wadanka qawaaniintoodu hogaansan tahay. Had iyo jeer adigoo ka fikiraya wadankaasi wixii lagu hagaajin karo, halka aad ka geli karto, adiga oo og waqtiga dheer dhismaha wadanku inuu qaadanayo berri iyo saandamb iyo sanad iyo toban iyo afartan iyo waxaasi waa meel gaaban waqtiga dheer. Kolkaa qofkuna inuu sidaa muruq iyo maal iyo maskax iyo qalbi iyo maxaan ku lahay qofka shucuurtiisa waxaasoo dhan inaad gelisa wadanka. Wadankuna intaa in kamida ku geliyo, halkaasaa layskugu imanayaa. Wadaninimada halkaas ayay ka abuurmaysa. Waxaad ujeedaa waxa weeyaan xuquuqo iyo waajib gudashooyin isweydaarsan. Yes. Oo qofkiina markaa dalkii iyo markaa dowladdii ka jirtay uu ku yeelanayo xuquuq isagiina laga sugaya waajib gudasho. Yes. Somaliland ku dhiriri Somaliland iyo arrimaha maxaa ka dhexeeya sidaad u aragtaa, maadaama imika wadanka kusoo noqnoqotay muddo joogtay, gundhigaasi ma jiraa oo ma yahay wax Somaliland ka ciidaminaya, mise waxaas leedahay weli nuxurkaa noocaasiya wax badan baa Somaliland ka dhiman? Waa laba xisaabood. Xisaabi waa waxa weeye xisaabtii ka horreysay 1990 iyo waqtigii Somaliland ay dib u dhalatay. Xisaabina dee waa Somaliland dee sanadihii ka horreeyey 1990 iyo dee waqtiyadii jiilka jidde jiil wadanku uu jiri jiray iyo dadku. Waa labadaas qaybood bay leedahay, midna waa foundation, midna waa ta imika inoo muuqata. Labaduba markaa waxaan qabaa howlo badani oo wanaagsanay inay yaalaan oo dee Somaliland dib uma dharateen haddaanay Somaliland hore u jiri jirin. Xoogga la geliyey iyo dadaalka la geliyey 25 sannadood ee u dambeeyana dee way muuqataa midhahaygiiyo magaalada Hargeysa quraad ka arkaysa. Iska daa magaalooyinka kale haddaad tagto oo wax lagu faano oo lagu farxo ayaa wadanka yaala, laakiin wax badanna way dhiman yihiin. Wax badan baa dhiman oo u baahan qoomiyadda Somaliland in dib loo soo nooleeyo. Dadka halkan ku nool ayaa u baahan, oo midna shicibka ay u taalo, midna dowladda iyo dadka xafiisyada waaweyn ee ummadda haya ay u taalo.
marka soo noolaynta iyo dib u jadeedinta ya af carabiga waxa la yidhaahdaa tajdiid, ingiriiska waxa la yidhaahdaa renewal, soomaaliga laadaaba iga yaqaan maxamed soomaaliga waxa la oranaya kelimada ugu dhow waa dib u fuf. Dib u fuf waa dib u fuf. Dib u fuf waa marka ay soo baxaan dib waka waka dib u fufaan waka marka waxa weeye hawshaas taal wax de maartay 2 sanadood iyo 5 sanadood iyo 20 iyo lagu dhameyn karo ma aha waa goor walba way socotaa waqtiga mustaqbalka dheer long durée way socotaa marka waxa yaalana de in la ogaado oo la sii qurxiyo oo boorka laga jafo oo lagu faano waa waxa laga maarmi karin shaqada taala maanta iyo ta soo socotana in hawsheedii iyo dadaalkeegii iyo maskaxdeedii iyo farsamadeedii la yimaado waa laga maarmaan halka ayay ka quruxda Soomaaliland iyo qarnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo hor socodka uu ka soo baxay bal mid iyo laba tusaale oo ku saabsan oo la taaban karo oo ku saabsan marka aynu ka hadlayno fahamka wadaniyadda iyo ahaanshaha qofka oo marka Soomaaliland ka dhaqan galay iyo mid iyo laba ka soo horjeeda oo aan iyagu dhaqan gelin oo u baahan da in xukun la saaro kaana la sii tayeeyo jire ka maqan xukun la saaro professor de waxa weeye ugu soo horeey baan aniga sida ay la tahay waxa la qabtay ee muuqda maanta ay u baahan in la adkeeyo oo la haysto de waxa weeye marka tidaadaya Soomaaliland dadka Soomaaliland degan gees ila gees way garanayaan shucuurtoodana way ku jirtaa waanad ka garanaysaa anuu wadanka waan maray uma baahnid in maxaa ku rahayad fadsilaad ka laba sii gasho waayo wejigooga ay ku muuqataa shucuurtooda ay ka muuqataa dhiigooga ay ka muuqataa ficilkooga ay ka muuqataa taasu waad ka hadii caalamku taasu ka markhaati yahay soo maad garan caalamka heestiisu taasay ka markhaati tahay madaxweynaha sawirkiisu taasay ka markhaati tahay bara saabka meel fadhiya taasu ka markhaati yahay maxaan ku lahaa DC-ga iyo mayorku taasu ka markhaati yahay rag iyo dumar jagooyinka ahaya askarigu taasu ka markhaati yahay wadaadka masaajidka sheekha masaajidka taasu ka markhaati yahay macallinka maxaan ku lahaa iskuulka hoose jooga kaasu ka markhaati yahay macallimada jaamacadda joogta taasu ka markhaati tahay ardaydu taasu ka markhaati yahay dadku wadka wad arkaysa profile-ka caynkaasi inuu jiro tusay ka muuqataa laakiin waxa dhima waxa kamida islahaashaha dadka reer Soomaaliland in halkay ka soo bilaabantay dib loogu noqdo waa lagama maarmaan hadii halkay ka soo bilaabantay dib loogu noqon waayo waxa la isku haysanaya kolbadii halka taariikhda way lagu heshiiyay halkay ka bilaabantay yaa de halkay ka bilaabantayna waxa weeye bishii June 26 1900 la qaatay June 26, 1960 Soomaaliland waa halkay ka dhalatay sodomar intii ka horeysay da waxaynu ahayn British Somaliland Protectorate oo waa isku xidhan yihiin oo dixornimada laga qaatay Ingiriiska wey intii ka sii horeysay intaanu Ingiriisku dhulkan imanna dad dadka Soomaaliyeed ee jiida geeska Afrika ku nool ayaynu ka mid ahayn marka taa in dib loo noqdo oo maxaan ku rahay dib loo soo xusuusto la keena miiska oo tahay halka lagu abtirsanayo waa laga maarmaan taasi anu waxaan qabaa inaan weli si wanaagsan loo qotomin ya oo noqoto national day inuu noqoto ayaan anigu ku dooda wixii ka dambeeyeen oo ay ku jirto 18 May ay ku jirtaana inay tahay maalmo maalin sida iyaduna weyn oo tacabkii soo galay iyo dhididkii soo galay iyo dhiigii ku daatay iyo adkaysigii la soo maray iyadana halkeegii in la qiimaheegii la keeno oo labadaas sida la isku qabto waxaan qabaa inay tahay halka laga abuuri karo inay sii xoogaysato wadaniyadda dadka reer Soomaaliland. Waa tahay dhinaca kale Soomaaliland waxaa lagu tirayaa wadamada qaatay wax kaga dhaqmaa nidaamka dimuqraadiga ah. Marka aad eegto qaabka dowladdu u dhisan tahay saddexda dhardhaar inay isdheelitiraan ay tahay axsaabta siyaasiga ee doorashada ku tartamaysa iyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo waxyaalaha noocaas ah waa maxay nuxurka iyo duxda iyo dhuuxa dimuqraadiyaddu ma in uu ku salaysnaadaa uu nidaamka heykalka la sameeyey iyo inta badan ayaa u hoggaamisa oo keliyaba mise waxaa jira dhuux iyo dux iyo nuxur kale oo intaa ka baac dheer oo ka fog
laba meelood ayaa dimuqraadinimada ugu horeysa oo laga gartaa, in badanna way soo raacdaa. Halka ugu horeysa waxa weeye qofku, qofku rag iyo dumar xuquuqdiisu inay caddahay dimuqraadinimada, maskaxdiisu inay xor tahay, afkiisa qofku uu ku hadli karo xor tahay, jaraa'idka iyo telefishinka iyo reediyoga iyo wixii dee mediyihii ay furan tahay oo qofku ka hadli karo, una ahayn un meel dowladiinta ay haysato, probagandaha ay doonaysa dadka ay ku khasabto dimuqraadinimada dhigaysa. Laakiin halka ugu hooseysa waxa weeye dimuqraadinimadu ee in qofku sidaa uu xor u yahay waddanka qaybta uu ku leeyahay aan cidi ka hor joogsan karin iyo xaqa uu ku leeyahay. marka doorasho la geliyana taasay ka markhaati tahay qofku inuu codkiisa dhiibto oo uu ka hadlo qofka uu doonayo inuu xukunka waddanka u dhiibto. qofkan dowladda haya madaxweynaha ayaa inta la ag joogtaa, waa dad ammaano loo dhiibtay, wax iyagu leeyihiin ma? ammaanadaasna waxay ka imanaysaa codkaa la dhiibtay. kolkaa qofku inuu xor yahay inuu codkiisa dhiibto meeshuu doonaha jooge waa ta ugu horeysa. talabaad waxa weeye in la garto dadku meeshay doonaan ha joogaan, dimuqraadinimada ujeedadeedu inay tahay dad aan laga yaabo inaanay waxba isku ahayn, qabiil iskuma aha ayaa laga yaaba, waxaa laga yaabaa in diimo kala gooniya qaarkood ay haystaan, inagu waxaan ku wanaagsanahay dad muslim inaan wada nahay, waabay noo dhib yar tahay. laakiin dee imika Maraykan iyo Ingiriis iyo dhulka waad garanaysaa diino badan baa ayaa lagu nool yahay. waxa weeye dadka jinsiyadda kala gooniyala Ethiopia ood arkaysaa ee haddana meel ku wada nool inay ka dhaxayso wada jir goonihii inay ka dhaxayso, Ingiriiska solidarity baa la yidhaaha, waa solidarity of strangers, dad aan waxba isku ahayn iskaashi oo meel laakiin wada degan oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo iskaashanayo haddana is-og. innaka halka iteennu ka jabtaa waxa weeye inta wax isku ihi waa inta isku abtirsatna dad isku dabqanaya, haddii mid xanuunsado la xanuunsanaya, haddii mid la dhibaateeyo u dabqanaya, low yacada jooga u gurmanaya, ka baran jooga isku ogyihiin isu gurmanayaan. waxay isku xidhaanada ay tahay institutionska waddanku uu leeyahay dimuqraadinimadu, taas waxa weeye wadajir ka dhexeeya dad laga yaabo sida kale aanay waxba isku ahayn. taasi waa saddexaad. ta ku xigtaana waxa weeye xukunka waddanka iyo talada la goynayo inaan dimuqraadinimada loo macnaysan uun waxa weeye xukunkii dadka intiisa badan, inta badan ee caddaan ha noqoto sida Maraykanka oo kale, inta badan muslim ha noqoto, inta badan kristaan ha noqoto, inta badan qabiil caynkaasa ha noqoto, waxaa la yidhaha dimuqraadinimadu ma aha the dictatorship of the majority, ma aha. dee marka dambe inta badani ra'yigoogu halka uu maro codka halkaasa lagu kala baxaya. laakiin arrinta ugu muhiimsan dimuqraadinimada waxa weeye sida loo ilaalinayo xuquuqda dadka laga badan yahay. marka innagoo kale dadka gabooyaha la yidhaaho ee reer Somalilanda xuquuqdooda ay leeyihiin marnaba waa inaanay ka yaraan xuquuqda ay leeyihiin dadka kale ee ka badan, oo laga yaabo mararka qaarkood in loo baahan yahay xuquuqdooda in kor loo soo qaado oo il gooniya lagu eego oo si gooniya loo ilaaliyo. marka the protection of the rights of the minority dadka laga badan yahay noocay doontaba ha noqdaailaalinta xuquuqda inta laga badan yahay, sida loo ilaalinayo xuquuqda inta laga badan yahay waxa dimuqraadinimada ay u tahay arrimaha ugu waaweyn. waddanka taa maxaanku nahay jajabiyaana dimuqraadi ma noqon karo. Professor Somater, qodobka ugu horeeya ee aad carabka ku dhufatay markii aynu ka hadlaynay dhuuxa iyo duxda dimuqraadiyadda waxa uu ahaa qodob muhiim ah oo ku saabsan xorriyadda qawlka, in qofku carabkiisa wixii maskaxdiisa ku jira uu ku cabri karo ilaa inteebay gaadhsan tahay xuquuqdaasi. qofku ma wuxuu doonuu iska sheegi karaa, wuxuu doonuu odhan karaa, mise xuduud baa jirta qofku u ogolaanaysa inuu waxna yidhaahay waxna ka habanaada? hadalku inuu mubaax noqdo uu xor noqdo halka ugu fog ya in la gaarsiiya ayay xadaaradda iyo dimuqraadinimada dhigaysaa. halka ay ku joogsanaysaa waxa ugu soo horreeya laakiin hadalkaasu inaanu markiiba keenin qofka lafihiisa
physical security qofka nabadgelyadiisa isagoo nool jirkiisa nabadgelyadiisa inaanay waxba u dhimin soo degermeys hadalku halkaa waa inuu ku joogsadaa hadduu hadalku markiiba gelayo inuu u noqdo muftaaxii qofka halis lagu gelinayay noloshiisa ya lagu gelinayay halkaa wuu ku joogsanaya laakiin inta kale hadalku inuu furnaado wey waayo sidee lagu kala garantee qofka fikraddiisu hagaagsan tahay iyo qofka fikraddiisu ay maxaa ku tahay mid aad iyo aad u foolxun amba jaban amba meel aan lagu gaari karayn amba ceebaysan badde sidee lagu gaari karaa ilaa ay ka soo baxdo ilaa in uurkii ma dilaacin karno ma ogaan karne iyo maskaxdee waa inuu qofku soo saaro amba ha qoro amba ha ku hadle kolkaasaa la garanayaa dee dadka ay garanayaan olonaya dee waa qofkani dee wuxuu sheegaya waa ceeb amba wuxuu sheegaya wax dee caruurta ku hadasho oon karti keenayn oo bilaamacnaya amba waa qof aan warbahayn caqligiisu gaaban yahay halkaasaa dadkii lagu kala saaraya ya marka kambaynku had iyo jeer wuu socdaa kambaynka dadka lagu kala saaraya maskaxdooda iyo kartidooda iyo fikraddoodu waa mid habeen iyo maalin jooga waxaa lagu garanaya waxa weyde inuu soo baxo amba qalin ha ku soo baxo amba cod ha ku soo baxo inuu noqdo dadka taa xurmeeya ee meel sare soo qaadaa waxay kala gartaan fariidka iyo doqanka sida loo kala saaro khaayinka iyo maxaan kuraayka daacaddaa sida loo kala saaro fikradda wanaagsan iyo taxun sida loo kala saaro horow socodka iyo dibi socodka sida loo kala saaro waxaasoo dhan waa shaandho xorriyaddu waa shaandho marka waxay kala saaraysaa dee wixii hagaagsanaa ee lagu soconayay ee natiijo wanaagsan keenayay iyo waxa dibi socodkaa ee ummaddu ay ku baaba'ayso ee ay dib ugu dhacayso waa tahay xuquuqda qofka ee xuriyatalqowlka ee qaabkaa leh ee fogaanshahaa leh ee habraacaa leh iyo xuquuqda shaqsiga ah ee dhinaca kale ee qofka ee ku saabsan shaqsiyadiisa cirdigiisa haybadiisa milgihiisa sharaftidiisa seel xuriyaadkaa laysku waafajinaya waxaa laysku waafajinaya qawaaniinta dhigaysa anigu markaan b b cda ka tegey een maraykan tegey een jaamicadda galay markii hore waxaan islahaa digriiga qaado saxaafadda journalism sidaad oo kale yaan qaaday fasallo badan baan galay ka ugu horreeyey ugu qiimo weynaaye laygu baray klaaskii ugu horreeyey seminaarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa waxaa la yidhahaa qawaaniinta saxaafadda xukumta libel law kolkaa qofka suxufigii ee adigoo kale wuxuu qoro barnaamijku soo jeediyo hadduu qof meel kaga dhaco qaynuu kaa qabanaya maxkamad baa layska tegaya qofkaasi qofkaa wuu ceebeeyey xadkii buu ka gudbay maxkamad baa layska tegaya kolka haddii maxkamaddii laga helo khasaare weyn baa ku raacay dad baa milyuunaad lagu xukumaa oo la yidhaaho hebel amba heblaayo amba kambanigaa amba xafiiska waxaad dishay magacoogii kolkaa waa inaad bixisaa maxaa ku dhahay arrinta magdhow aad bixisaa oo kumayaal amba milyuunaad dollar gelaya marka qawaaniinta caynkaasi waa inay waddanka u taallaa oo lagu kala saarayo qofka xadka ka baxaya ee dee shakhsiyadda baabiinteeda iyo ummad baabiinteed amba community baabiinaya in xuduudka aw qabto soo degamis qawaaniinta caynkaasa la dhigto laakiin taasu ma aha macnaheegu in afka la xidho markaasoo qofka la yidhaa waxaa kuma hadli karta waa tahay professor samatar alaaba marka laga hadlayo maamulka iyo habraaca dowladaha waxaa la soo horreysiiyay oo laga hadlaa arrinta ku saabsan kartida iyo hufnaanta halkay ka yimaadeen kelmadahaas innagaa bal masalan soomaali ahaan oo kale maxayse yihiin dixdoodu ama macnahoodu kartidu waxay ka imanaysaa dee qofku waxau doonaya inuu qabto amba laga doonaya inuu qabto inay leedahay dee darajooyin lagu garto dee qofkaasi waxaa inuu kasoo bixi karaya in kale dhaqanka soomaalida way ku jirtaa oday ma noqon kartid imkan waddankeenna waxaan arkaa somaliland cumaamada halkaa wada la dhigtaayo garhkana waa lasoo yar casaystaayo mar haddii dhowr iyo afartan jil la dhaafo kolkaa oday baan ahay dee da-du odaynimadu hadday da uun tahay qiimo caynkaasa male sodegarmeys da-du waa inay keentaa aqoon waa inay keentaa aqoon dhaqan loo leeyahay taariikhda waddanka iyo degmadaad ka timid aad u leedahay waayarag waa inuu aqoon keenaa kolka waxa weeye kartidu waa halka ummadda u noqonaysa in dadka ay kala saarto ay mas-uuliyadda saarayso xafiisku wuxuu doona baa noqde amba meyer noqo
أم بقضي الهيرات نقو أم بمساجد محان كورا الشيخ فرديان نقو أم بروفيسر جامعة جوغان نقو أم بمدحوين نقو أم بمعان كورا هاي حفيز كشقية دولة ديد أم ببايع مشتري هاي إدازن مات ما يعلم ليش أجوكت كرتيدو يقول الصعوطة إن القصوبة داد كي مركز سمايستا أسلوب كرتيدا سي أي كو عرضة هاي ولغو كلا سارة دادك أم با الدنيا دا كفايس أنا واحد أنا كلا آخرنا كوا أم بكو فايس أود آخره وش قايسكو وين الكرتيد هذه مك الدنيا ده اللي تماطه صار تجرميش مركا دت كي تاي اللو بقى كرتيد كل جن وعيا وحاي كوك كلا سارة يان دت كا سو ده هليلة يقف والبدون يو إنه قايبتي س الدنيا ده كقاط وين كرتيد لو كلا سارة وح صورة وح ويا كرتيد وين اللي صعطه إنه قفك جرنا يو عدالة إنه جرنا يو يا إدبت إنه جرنا يو إذب لي ها إنه قرن إذب تنا دوام مسؤولية قصارا إنه تحشم الديدي وحاجرنس محمد أو أنتي أحيد كبل وضي إن وده الشيكي سجينة إيه أحيد وده جعلك يو وده النمضة كرتيد واحد كون تاي واحد أم بس صون ولا يه هيا إلا قفانه واحد واحد ند كفان إن مجعل عن كرتيد كل كا وده كاجي حد ند كفان يكرين أو مير والبايت على كرتيد دره يا مسخ ماسخ يا بوب وحاس عديت هذا دين الكورة ده دون السنة واحد ما كدرس مركا كرتيد وحي آدوس يا أتكينا سوي سين ولا ينسى وطن جعيرك يا أتك أتكبر وده هذا الكينا يا وطن النمضة أي كم تاي واحد نولي هفنان تنا محن غرس هسنا هفنان تنا ده واحد وي واحد إدب له أو نظيفة مركا واحد له فيو يا هديات محن كورة هاي مسف سوق عادته وما صفتا سحرود أم ببريس أو أي سارنتها أو تهفيسو أم ببون أي تهفيسو ده واحد كلا سار يسويه وصخرها إياه واحد الدنيا ين لقته فيني كواك بين آدم كنا سيد أصل له فه صاد مركه فنان تو واحد يعني جيلة هاي وحوي واحد لقوك كلا جرتا لقوك كلا ساره قفك ده وصخر ده بدن الله سعته كربشك وكمدي بوبيد إياه مصر ماسو هاي كمدي هاي إيوه إدبت أدخو إلى علينا سو أما ندى ومدو أي كودي بتي إلى هنا كل أوجيه وفنانتو هالكاس أي كي منس قل كرتئي وفناني مركي ودى الصعران ووح آدي آد عجيبوا أو أمدو نقون كرا سلدقا لقرد السيو قرن نمضة ودن النمضة إيا الدولة نمضة نين قفك كيري هذا الكاس ومالي قصوه ريسي تاريخ دو عيد نقص حق السياسة دمر الكلايقو ورئيس الوزراء هاد نيكي كان نقضي ودن كجمهورية الصومالية ده وحيل أورن جري حلق الله بعد الله بعد كون يس سجال بقول إيه أفري اللي حدا كي يلا كون يس سجال بقول إيه تطبيق اللي حدا كي عبد الرزاق حاج حسين الله يرحمه الله ونحرسته واتهاي إن مامور كا دورة نمدة يو ربحين تن كرتيدة إيه فنان يا أحر صارن وأي تهاي inay dadka ku kala saaraan mastaradii lagu dhiririn lahaa ana gacanta ku hayaan qofka karsida iyo hufnaanta leh iyo ka taaka horjeeday karsida rada iyo hufnaanta rada marka ay noloshiisa saameysay ay raad ku leeyahay halka kala garanaya yaa si haya halbeeki mastaradii ama ay tahay inay haya de waxa weeye waa su'aal aad iyo aad qaali oo ah oo maanta Soomaaliland hortaala barina hortaala horena ino hortaala mustaqbal goor walbana ku hortaala waxa horta weeyid inuu dhaqanka guud ee ummadu ay fahamsantahay oo gooshahayna niyadana ay ku haysato ay ku dhagsantahay in kartiyo hufnaan ay noqoto waxa lagu wada dhaqmay ilaa wadan iyo adduunyo dhisba la wadaagayaa waa kootas ummadu haday taasi ka maqan tahay oo qof qorihi uu la socdo oo kartiyo hufnaan keero walla ilobi oo ku dhaxbaabay oo cid ogaan mayso marka dambe qofkaasina waxa uu nicyo uu iska tag waana dhaqanka ku jirta oo popular culture waana ku jirta waa kootaas hafiis walbana waa inuu yeesha amba ku baayac mushtari ha noqdo amba TV ga adigu maanta madaxda ka tahay ha noqdo amba ha noqdo hafiis dawladeed ha noqdo meel walba waa inay taalaade masaradii lagu qiyaasay shaqada halka taala halka ugu sareysa iyo dhaxdu siday tahay qofku siduu u soconayo sanad walba lagu qiimeynayo deeleen sanadkiiba reportkii la soo saaraya laakiin halka ugu dambeysa ee ummad laga garto inay karti iyo hufnaani u noqotay mahdab ay ku dhaqmayaan ee calaamada ugu weyni waxa weeye dawladda madaxdeeda halka weyn haday halkaas taasi ka muuqato
ويكسدي روبك يكسو داعسة أنت كله هذي هلك أنا كم وقنا ودعان كيج يقولون كيجو أنت كله أيو قلنا يا أونا فينا يا كل كات دولة هي مدحدة وهلك لجكر تأم هذه قيمها أي سينة سو إلى الدنيا ذن هوشي ذي تعب كيج يالي كسر دلالة سيء أنت كله وات هاي تبي نون غرينا أو حين قلنا أرحم أديك شخصية وات مرر هوري او بدن او اينو تي في سوونيني ورايسيو نو اروكا ان او مر يلا بابا هيد انت كان خاصوستو مغالدا لندن ان وها اد ان مودا ان دي اندينيسي او اد كو هاولانيد ماركي اد سياسدا سومالي لاند ديب سو جلهدي ان اد كاميد نوقتو احسابتا سياسيغا تلقونت وطنك ان رموهود لحريران ان مشكل مثل كم نقطه ان وح اي سو المشوكتبه وحي سو سو بيشوطي ان عاد كم نقطه حسبك تلدا هيا كرمي ما عرفت دورت ان وان يرتا تابت دور غور او سؤاشا ميلك لليغو ويديي ان horta mid in la ila ogaadaan jacayl adna umada gaarsiiso saddexda xisbiba anigu waan la sheekaysto muddo laba sanoad in ku dhaw ayaan la sheekaysanay madaxdooda iyo dad kale oo ku jira amba wadanka gudihiisa ha joogaan Soomaaliland amba dadka dibadda ay noo joogay ee qurbaha ku nool noqoto dadka madaxda saddexda xisbi oo cod iyo wadani iyo kulmiye أنا أحب أن أرتوى جمب صودا إنا ينال حزبية ذا فرح بدن اللفرين وهالك مسق ماسق بدن يتفرار وبدن باي يا أبو ريسا يا أورن سيحوتين قبيالدي قبيالدي مركا إنسان لا صاحره ومرتوين باك وجرته وعلم قال لجبر توحي إن صومري لحمات كي آه صومري حليك كعك كه آه واقص مركا نتوى وفخسنا صدق لا مركا لشيء كي استي وحنا ركيدات كم ذا حد هو أنتوا بين يهين ذا عزيزينا وأيلا فهم بدن ضدني ما وأنا أحسن من كوارك وأنت بقى سوى أحسن أو شركة إنه أقول لعذة هي وضع هذا الك إيوه سومالي لأن لماذا أنه يسلف فهمني لكن مركز دختر كأطق تو إن ده حاجة اللي يجي محمدو وأتقارن السعيد ده واحد لقى صهر لقى يا وراق وين وكورتال أو ألف بعض ويكون قرنت يا او اي بي سي ام بالف با تا اي اساو قورنت او كلا درجو او كلا او كلا واوين ها كلا واوين الا كوير ير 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 اي هوس كويلا مركا وين انت ما اخريدو انت ما نسكو دي واحد لبا سنودو اي كو قادته اي غوغوي مركا مركا سدا او ودا اخريين ديتيلز كي سدا او غلي تي واوينيد الف با دي واوينيد يا تي ير ير انا ارك انيغو احترام يا صدخ دبا والآن اللي يقصون دوي صدق هذا حزب بقى تذكر ما ذا حضوه هيو تذكر كجرا مركي دم واحد أرك حزب بقى كل مية إنه يه حزب بقى إقناعي حروفتي وويني ذي كوير يا رأي أنت ما مركان نسكو عليه إقناعي أي أي موقت ومركان كوضع هذا الله أرمها سياسة دي بده سيدا لوسو جديدين أيو دقالها سيدا لوسو دس أيو جعل كوضن كأيو وذا جيرك ومدة سومالي لان شقده عصبة أبا هنتهاي markaan arkay maxaanku dhahayay waxbarashadii iyo arin habaynta ay u baahan tahay caafimaadkaana arkay habaynta u baahan yahay umada Soomaaliyeed ee kale ee aynu dariska nahay ee aynu wada lahaan jirnaa wadanka ee imika la kala tagay sida loola wada loola wada loola hadlayo darisida kale sida loola noolaanayo dhaqankii umadii maxaanku raahay nolosheedii sida kor loo soo qaad markaan arimaas oo dhan ka wada hadalnay dabeecadii iyo climate-kii arimaas ألف كاوين يكاير أنت أنت وده حس سدى صورت كل مية أنا جايقو قنعي تكرد وحنا ركاي وح بدن بعوضة كديمن لكن حزب جو شنتا لحدا السنة ضادي أو أي حكم كوضنك وح بدن أول قبته يوم مركز ركته هل كل قصة قاضي يهل كم أنت أي تاج أنت لحدا السنة ضاد فرق أول حيا جراف كوضة كسر تصل وحي تصدق حزب جاني إلا تجابي أو مركز أو بنك دقي wax lagu faani karo laakiin u baahan tahay in wax cusubna lagu daro taana maxaan ku rahay la ilaaliyo
taasina oo record kaasina uu intaaqay intiisa badan sida ayaa markaa ku soo galay xisbiga garsay sida aynu ka wada warqabno xisaabta siyaasiga ah ee Soomaaliland xisbigan aad imika ku birtay kulmiga ka mid yahay qaab dhismoodkooda iyo qaabka howlgalkooda dadka siyaasadda indheeya ama odorosa ama ka faaliya waxa ay carabka ku dhuftaan inta badan in aanu adkeyn oo runtii ay yihiin hangool maalinta loo baahdo doorashada lasoo qaatay uun inta kalena marka doorashada lagu gaaray kursiga lagu fuulana aan rajo dambe iyo waxba laga yeelan marka doorashada kale soo dhawaatana uun leeyahay hangoolkii aynu oodaha kusoo qaadan lahayn ee kusoo jiidan lahay inoo doona kiyo intii xukunka lahayay cadceeda iyo dhaxanta iyo kulaylka iyo dabayshu ay ku dhacayso halkaa yaalay oo dee laga yaabo meelaha qaarkood inuu kaba jajabay amaba xarka galay adiga brofesor ahaan iyo arintaa marka la eego dad badan oo dhinaca kale adigana ama dabcigaaga yaqaana ama kula socda waxa xaggan yaalana arkaya waxay yidhaahdaan kulmiye iyo brofesor somater sufraagnayaan oo fi yoom min alayaan maalin maalmaha kamid ah sidii fiinta ayuu brofesorku dhawaaqiyo deedna halkaa qarax baa ka dhalan oo xisbiga iyo brofesorku way kala dab qaadan waayi doonaan arintaasaad aragta waa su-aal maxamedow aad iyo aad muhiim u ah meeshana ku jirta horta mid waynu isla fahamsannahay baan filaya horena anigu waan usoo bandhigay xisbi hadduu noqdo sida adigu baad u sheegtay waana mathal wanaagsan weeye oo image wanaagsan weeye hangoolka lagu soo urursanayo anigu waxaan waa salaan lagu fuulayo deetana layska hangoolka hadduu noqdo xisbigu u xisbi noqdo waa khasaare waa khasaare waxa ku jiraana waa been la iibinayo yakhaa'innimo la iibinayo dadka loogu sanqanayo inta lagu yar seexiyo dabadeetana intay mashxaradaan oo ay codka bixiyaan oo ay sacab tumaan deetana hadhowta layska tuuro hangoolka waa tuugnima halkaa ku jirta been ba halkaa ku jirta ma soconayso xisbigu imika semanaarka aynu ku wada jirnay lixda cisho hudheelkan mansuur waxyaabaha aada iyo aada aynu iskugu hawlnay waxaa ka mid a oo kolba soo noo noqonaysay waxa af ingiriisiga lagu yidhaaho institution building ya dhisidda maxaan ku lahay dee xafiisyo iyo shaqada aan qofun ku xidhnayn ya imika dee star t v waa institution maxamed baasha yimid oo ka noqonaya maamulo guud waa qof laakiin dee wuu kaasoo horreeyay xisbigu oo kaasoo horreeyay telefishinku haddii telefishinkan aad sii wadaan xididadiisu iyo adkaadaana wuu kaa dambayn doona oo generationska soo socda ayaa geli doona marka xisbi waxa lagu gartaa inuu dhab yahay oonay ahayn hangool lasoo dhuuntay oo lagu gaarayo meesha inuu institutionku dhisan yahay uu daabiyadaha iyo magaalooyinka kale ka dhisan yahay uu maamulo leeyahay uu xoolo yaroo kayd oo ku shaqaysta leeyahay oo wacyigelinta ummaddu goor walba ay socoto oo xisbigu uu leeyahay akhlaaqdii lagu garanayay inuu yahay mid dadka iyo ummadda u adeega ee aanay ahayn hangoolka usha lagu soo urursanayo taasi horta waa xisbiga iyo institution building anigu waxaan isleeyahay saddexduba waa fragile way aada bay u jilicsan yihiin da-dooduna wax sidaa weyn ma ah 10 sannadood iyo waxaasaa laga hadlaya that's nothing markaad u qiyaasto dee axsaabta adduyada soo noolay waad garanaysaa dee xisbigan conservativeka partiga ingiriiska waad garanaysaa iyo labor partigu intay soo jiray taarikhdooda maraykan jamhuuriga iyo ka demoqraadiga intay soo jiray 150 sannadood iyo in ka badan ayay soo jiray waa inuu xisbigu sidaan noqdaa laakiin dee sidaa maalin qurux ma noqday kolba yar baa lagu daraa oo la dhisaa dadka kolba maktigaa jooga xisbiga madaxda weyna waxay ka fikirayaan waa inay ugu soo horeysaa xisbiga sida loo adkaynayo adkaysigiisana waxaa ugu soo horeeya dhallinyarada xisbiga inay soo galaan oo halkaa iska arkaan ooy hawshiisa hoose iyagu wadaan si hadhowto ay usoo fadhiistausoo fuulaan waa intaas noqoto anugu ta isoo gelisay kulmiyana taasa ugu horeyso haddaanu xisbiga dhismihiisu dhab ahayn dee wax loo joogan noqon maayo waa kow
xisbigu markuu guuleysto waxaan rajaynayaa inuu guuleyste oodaan ka shaqayn doona haddaanu nahay xisbigii kulmiya. waxaan ka filayaa dadka aanu wada sheekaysanay xisbiga madaxda u ah kuwa maanta dowladda ku jira iyo kuwa soo socdaba intaba aanu ka sheekaysanay waxa weeye inay noo taallo qawaaniin iyo maxaan ku rahay hamo laysla og yahay oo waddanka dantiisa. marka haddii hadduu aan arko marka mustaqbalka yimaadee la guuleysto in waxaa laga baxo oo arrimihii dee soomaalidu ay caanka ku ahayd foolxumada weyneyd uu xisbigu ku dhaqmayo qabyaalad boobki iyo musuq maasaqii aynu maalintii dhaweyd ka hadlaynay, aqoon darro laga dhigayo maxaan ku dhahayay la hagoogayo laga dhigayo wax dadka lagu khayaamayo aqoontu aanay qiimo lahayn, waxaa haddaan arko oo markaad ka hadasho dee lagula fahmi waayo dee laba mid unbay noqonaysaa dee inaad ka mid noqoto oo bulaacaddaadi unaad gasho waa bulaacadiila markaas, iyo inaad tidaahdo aniga tan ima qabato mana geli karayo kolkaa dee waa inaad ka baxdood ummaddiina u sheegto adiguna bannaankaad uga baxdo. ummadda aniga waajib iga saaran yahay haddaan ahay qof reer Soomaaliland oo da'da jooga inaan had iyo jeer intay taagtaydu tahay aan runta u sheego, soo aad garmaysid inaan runta u sheego dowladna aan laga filin waxaanay qaban karay ummaddana maxaan ku idhaahay aan xaqayga iyo maxaan ku idhaahay danteeda lagu joogjoogsan kolka anigu dee waxaan ka mid noqonayaa haddii ay taasu dhacdo iminkana isku tirinaya haddaan ka mid ahay dadka da'da joogee xogaana barta inaad toqoto gaar ilaalinaya danta guud ee ummadda Soomaaliland oo waliba dhallinyaradu ay ugu horeyso. waa tahay iminka waxaad ku jirtaa xisbiga gudihiisa ku jirta, waxaad ka mid tahay inta aragtay abuurka siyaasadeed ee xisbiga kulmiya ka midka ah ee weliba aqoonta iyo indhargaradnimada dee loo aanaynayo, ma kula tahay in waxyaabaha jira ee goldaloolooyinka tuuraha iyo tarbiicooyinka inaad ka mid noqon karto ciddii wax ka sixi lahayd? ma yihiin wax saxmaya marka hore, ciddii wax ka sixi lahaydna ka mid baa tahay inay wax ka hagaagayaan oo markaa xisbigu dhismayo oo xisbi mustaqbal noqonayo rajo intee leg baad ka qabtaa? yes shan iyo labaatankaas sannadood ee waddanku soo noolaa ee uu soo socday dee halkaa maynu maanta maynu soo gaarnay berri horean baabi'i lahayn haddii wax wanaagsani aanay ku jirin talooyinkiisa soo isku soo xidhmay ee soo socday shan iyo labaatankaas sannadood waxaa halkan ina keenay oo inteeda badanaahay dad nabadgelyo ku nool oo hawl adduunye mashquul ku ah oo kolba wax yar dhisayo hagaajinaya haddaynaan waxaa isku biirbeerin dee beri horaa adduunye maxaan kuleen la baabi'i lahaayo Soomaaliland may jirteen. halkaa waxaa ka muuqatay shan iyo labaatankaas sannadood ay markhaati ka yihiin guulo badan in ay miiska taallo oo dadku iyo ummadda iyo madaxda waddanku ay keenaan iskaga dambeeyey. taasi horta anigu dee kalsooni weyn bay igelisay. waata doorashadaba dee keentay. soo hadda maad garan. nolosha caadigana even Mareykan markay tahay nolosha caadigana dee jannadii noloshu maahe boholo badan bay leedahay iyo kurtimo badan. madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti wuxuu yidhaahaa oon ka bartay inta la nool yahay dee kurtimo badan bay meel walba leedahay. kurtinka waad garanaysa waa geed kurba go'aan oo lagu kufade oo aad ku jabaysan amba kumudaba. kolka had iyo jeer in la iska ilaaliyo waxaan lagama maarmaana, laakiin nolosha kurtimadu ay ku jiraan oon marnaba aan ka baxayn dee jannadu maan kurtin lahayn, taasina waa aakhiro, adduunyadu waa kurtin miira. kolkaa taana in laysla ogaado waa oo aan aniga dadka anigoo kalihi aanay u qaadan dee inay janno abuurayaan. janno ma abuuri karayno, laakiin su-aashaadii haddaan u soo noqdo aniga intii taagtayda madaxda xisbiga ee iminka jooga iyo kuwa maxaan ku rahay darajada labaad ku jira intii aanu isgaadhnay waxaanu isla fahamnay intii taagtayadu ay tahay in lagu dadaalo akhlaaq iyo karti iyo hufnaantaan ka wada hadlaynay iyo dantan yare xunee qabiilka ah ee la wadwado ya in waxaa intay taagtu tahay laga sii fogaado. soo maad garan, anu waxaan dadka ku idhaahaa laba ummadood baa waddanka jira, laba ummadood mid qudhama, laba ummadood baa jira: odayaasha dadka la yidhaaho xagga dhaqanka iyo qabaailka oo meeshaad joogtaba ay aad ka arkayso oo qaarkoodna ay dhab yihiin oo authentic waa kuwii dhabta ahaa
يا قاركنا ورا وتاج بلا قارنا ها وهمك أنت وكا أنت وكا أنت كوفيت بعلو أنت تكانك قبيلك أنت الله قلي يا عمامتي يقولك عصام لقى صيارة قطار ندى وده هبل بانا ووح وطن كتاسي بربرين الصوب بينس هرصعد هرصعد كان جوجينس تاسي وامد لكن ده وده ياشو مال حق إليه المركب يجونا كوي نبته هايين وده قد نقن كي أريما هاي الليلة يو إن فات سياسة ده وده ياشو إن أنا قبل بحبك قادموي وأنا نقنك يوم ما دوسي هو ده نورار سن لجهر صوت مارت لكن أنا حفيز كدولة يمام الكيس ها صوت معمول يصير وكا شغالها دت ما دت دت كأقونت هذا اللي وين الجوجا دتك لبعض public second public لبعض وضن كان كنول وانتو ضبطن بقول بقولك بد لحدا نبط الضباط نوي شان يصدون كير وادل يرد دتك سوى السياسة دنبتي يالك يكون جرتا وضن لقول السيو المستقبل كله وصف فين يو اللي جور يو اللي ديت كله قد دون يتعب كروي وادل يرد مركز وانتو دنتو ضل لقاه الله وللد وضوي سواء تقرمس هل كان وحقابة كده من صدقية موقت واتحي وقت جايان إنه سامحين إنه موضوع رأسي الله وحان وكم دي هاي موضوع يدا أساسي جاه أباحن أنت عقلت والمرة الرقيمة ورئيس يدا من أورغان طولنا واي سؤال كنا واي ولي أديك كسافة واي وحا أفكمي تهاي تدكا سيدا مركور بعرف كوفتاي ترى ضير أما فرق كتيرس كاه لسين كارو سمطة يسنشك يصورع اندير قرادني مدى أقوني هاني مدى تقبضا سؤال لان كميدا ونوعو بادها قبانينا وحاي أهمسيهين إن آد كالينتا وحبضا كغبان كرتو وآد دالكا إيا دادكا وقفا إذين كرتو أقونتا دي ويارن مدى حصيشي تقبضا وكالوو ريال عامكا كميدي waxay had iyo goor ale marka lagu soo qaado magacaaga la soo qaado ay taagan su'aal hoosta ka xariiqaysa in xiriirka professor ahmed ismaaciil samatar iyo qawaaniinta rabaaniga ah diinta islaamka iyo xuduudeeda waxyaalo ka talowsan aan u tijineyn kuwaasi waxyaalo ka talowsan u bumbuniyo ama u hadiyo qoraale xuga saaro amuraha iyaga ah oo dad badan runtii ay meelo badan ka hadlaan sharad waraqtaa maxaa saaba qorlay waa dood aad iyo aad u ballaaran oo u baahan waqti kale la fahantida su'aashaasi gabigeega inay noqoto taqura in laga wada hadlayo oo aniguna anigu saabsan inay ummada de u taalo waa soo gaabin وقتي هذه وان سوق انا جاي اسلان ما والله يقول دلك مساجد كجبلي تذكير نساء ابهي وكم ذا والله يقول دلك اسلان ما هو يدي ابهي اوغي معويينك جدك جد والله يقول دلك قفنا ام بهنين ام معنا يد الا يقول دلك تاسي واكو طلبات انا وحن امن سنه horta de xisaabta ugu dambeysa ee lagu soo saaray qofku siduu yahay iyo wuxuu yahay iyo ka baqis wuxuu yahay qof bin aadam oo taa xisaabin kara ma jiro marka gunta waa qof wax ka dhaxeeyay ilaahay iyo ilaahay ma xisaabin kara adiguna ima xisaabin karti anaku ma xisaabin karo sheekh maxaan ku lahaay masajid kan ku tukada joogana ima xisaabin kara ilaahay yaa nagu bay slogtaas xisaabtuna marka damaanayay ilaahay ayay naga dhaxeeyso cid kale soo dhixgali kalaysa ما جرتوا أنا وسوحنا من سنة الدنيا ذا وما ذها قرتي قوانين تيجوا بن آدم كوا أي سمايستان سكيلر يجوا أي سمايستان تصنعها قوانين تصنعها تصنعها يكو إلى هاي وسود جي اللي نديمون وين كفدين هنا إلى هاي وسود جي واحد وسود جي دتك قرتل لبلا سين الله يسكو كانوا صدى الله يسكو وهايو way duulaan oo adduunyada waxay keenaan mucjisooyin bay keenaan oo hawlay qabtaan oo dayacay taga sidaad garmeys dadka garan waaya amba karti u yeelan waaya labadaas sida isku keenayaan oo isku soo faruuraan ha isku soo faruuraan keenay waayana adduunyada way ka hadhaan oo way saaqidaan haddii ilaah baqi iyo maxaan ku raa cibaadadii iyo deeqad ilowdo wax badan baa ka dhabay adduunyada way ka jajabaysaa sidaad garmeys oo deyn kaartii ilaahay baa kugu dhacaysaa
هدي أتكتجي أتكت أت مسكحة بين آدم كيلة هاي هرد كيلة وحكاك بصدى الدنيا دن لا ليه هاي هدي أتكسر بحي ويدنا يدنا سلا وض بابايسا كل كأي مكان مريكم كوك على هدا ذيك توا وضن مسيحيين تو أيوب بدنيه تاد مسلم هو يكونوا الهندي ما كانوا لكن وضن كريستيانا أنت هذا بطل قوانين تبين آدم كسميستانا آد بيقول نقمان سو تقر ميست هدنا ويوجيهين إنه إلى هاي كتم بيو ويوجيهين إلى هاي إنه دول جوج ويوجيهين لا أكتر مريكن عمل الدولار كمريكن يا جابكو يوجرا سو تقر ميست هل كان وح كقرن وذلك إذا هل كان وح كقرن in God we trust ilaahay baan rumaysanahay anagu hadaanu mareekan nahay ilaahay baan rumaysanahay waa dollar koogi ayay ku qoranta soo dagarmays marka hadana waad arkaysaa ay odda jaamacada hoogi cilmiga science iyo hawlahoogi soo socdaan distor koogi waad arkaysaa xuquuqda bini'aadamka soo loo sameeyay waad arkaysaa soo dagarmays marka arrimaha secularka ah daacid mareekan uga qowd weyn ma jirto hadana diintoodi goor walba way la socotaa waa taa lacagtoodii ku qoran oo de qawaaniintoodaaba ka abuuran labada badoo ka abuuran Soomaad garan iyo badii dhaqanka u dhaxaysa iyo hidaha waka iyo waayarin marka markaan waxaan leeyahay ku soo gabagabeenaya su'aashaasi waa su'aal wanaags cidda doonaysa su'aashaas inay igala doodaano taayno gogada soo fadhiisano oo nalku inahay iyo cadceed iyo dayuxna ummadu arkayso aan ka wada dood mudan aad iyo aad ayuu u mahadsanyahay professor ahmed ismaaciil samatar oo marti noogu ahaa istiidiyaha tv ga star ee magaalada hargeysa ay maxamed aad baad mahadsantahay somaliland hanoolato insha allah weyno iyo mar kale waad mahadsantahay